محمود علي سليمان رماح حقيها أرمها قدها حسبك معارض كوعد وقيبك من ورباهين تقولها اللي حرنت حسبك كل ياهي مقالات هرقيسة أي وحا وكها اللي كنا نلقاتين كميشة كدروشوين كسومالي لان إشو وكها اللي أي وحا هذا الذي سيكا مدها الشركة ماتها كميشة حسبك يغن ولقا لي وحرنتي دارنا ونصر ونلصو الله أما وقانو halka ay marayso xaaladii uu diyaar garowga doorashada si wanaagsan ay warbixin noosiyeen ay kaga waramayaan inay shaqooyinkoodii qabsadeen wadaana caqabadihii hortaagnaana sidii looga gudbi lahaa cid waliba ay qaybteedii qaadato ogtiino xisbigan wuxuu diyaar u yahay waa xisbiga dawada ka riixayay u diyaara in dimuqraadiyadii dalkani iyo ballanqaadyadiisii ay sii socdaan qabsoontana doorashadu xilligii saddexda xisbi isku afkarteen ee ahayd 2019-ka waa markay runtii warbixintaasi nasiiyeen wax nooga soo baxday oo iyaguna runtii ay nagu booriyeen sidii loo soo celin lahaa wadahadalladii xisbiyada qaranka iyadoo doorka ugu weyn uu leeyahay xisbiga maanta talada hayaa oo ay tahay runtii xildhibaanada maanta fadhiya uu xeerkii hor yaallo doorashada lagu geli lahaa ilaa maantana uu iyaga u dabran yahay taas mas-uuliyaddeeda waxa iska leh talada hayaa iyo xukuumaddiisa xogayo wax jirtay waxa jirtay inaad la kulanteen commissionka imise xisbiga kula kulanteen si haddii doorashadii mar kale dib u dhacdo maxayd ka meel yeelo ka cudyahaan adeer ilaahay horta inaguma keeno in mar dambe ay dib u dhacdo waa waxyaabaha aanu dagaalka kaga jirno aanu mar walba u daba socono waxa annagaa la kulanay annagoo xisbiga ucuda ayaa la kulanay oo doonay inaan ogaano bal halka dhaqdhaqa halka ay howlahoodii marayaan runtii waa hay-ad aad iyo aad u shaqaysay shaqaynaysana aadna waan ugu faraxsanahay warbixintii runtii ay na siiyeen geesta kalena waxa uu ka hadlay 80 milyan ee shalay la sheegay 80 milyan oo deyna lagu leeyahay xukuumadda waa ogeydeenoo wax iminka loogu yeedho kabka dowladaha hoose horta kab dowladaha hoose dowladda dhexe siisa ma jiray oo cashuurtii ay dowlada hoose lahaayeen xilliga cigaal waxay ku eegayd magaalada Burco wixii ka dambeeyey gobollada barigana waxaa xilligaa loo sameeyey 2% wax la yidhaahdo waxaan leenahay sida loo qaybiyey oo runtii ay yihiin gobollada barigu Sool iyo Sanaag haysimo badan afartaasi gobol in iyagana 2% kooda in meel kale la geliyo runtii xukuumadii hore waxay caadaysteen in 2%-ka waa lacag runtii aad iyo aad u fara badan wax badan bay ka tari lahayd haddii sideeda meeshii loogu talagalay waad aragto mar walba waxaan xusnaa markii cigaal uu sameynayey xeerkan ee nabadgelyadu ilaa Burcay ku soo joogtay laakiin kharash gaara baa loo qundiyey kharashkii ma aha uun inuu nabadgelyo uu ku taagnaado ama ay maamusho madaxtooyadu oo maalinba meel dangaare laga leeyahay wax lagaga fuliyo waxaan leenahay dhaqaalahaasi waxa iska leh anigu dee waad garanaysaa weliba Sanaag iyo Sool iyo Togleer iyo gobollada badi dalka waxaan ka soo noqday Badhasaab aad baan u dareensanahay in halkaasi dulmi weyni ku jiro dulmi weyn oo la dulmayo gobollada bariga weliba inuu ku jiro waxaan leenahay waa in xukuumadda maanta joogta aanay sidii xukuumadihii hore ka dhaga adeygine waa in loo qoondeeyaa oo xukuumadaha hore midba waxba u dallaysanayay waa in lagu saleeyaa baan leenahay degmooyinkooda iyo gobollada aan soo magacownay ee afarta ah ee labada gobol ee waaweyn labada gobol ee kale ay hoos yimaadaan in 2% koodii waa lacag gaaraysa marka ugu yaraato 20 milyan oo dollar 20 milyan wax badan ayay ka tari lahaayeen waxase iyaduna nasiib darraa aan runtii rabaa
gabagabadii maxamuud cali saleeman ramaax ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka saaxil inaan u jawaabaan rabaa gudoomiyaha gobolka saaxil oo habeen dhoweyd tv-ga ka hadlayay oo mashaariic ay db wall qabatay tilmaamayay waxa leeyahay runtii gudoomiye xafiiska waad ku cusub tahay maadaama aad ku cusub tahayna inaad wixii horow yaallay eegto ayay ahayd waxaa jirtaa mashaariica tidhi d b wall baa qabatay oonay shaqo ku lahayn waxa d b wall ay tidhi 20 million baan gelinay berbera kamana muuqato inaad dallo u samayso waxaad tidhi dhakhtar bay dhisayaan dhakhtar ay dhisayaan ma jirto dhakhtarkaasi khaliifa foundation ayaa dhisaysay kaa iyo ka burco ee ku yaalla meesha injida loo yaqaano kiiboramana lamaba bilaabina sidiisii baa loo luusaday mashruuca aad sheegtay aad tidhi db wall baa qabatay db wall ma ay qabanin xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa